guddiga xalinta khilaafaadka yaasinta walaa wakiilada yuusuf suudi cabdi suu kelmad kooban ka jeeday علي محمد واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته حل بان هذا قلها وكيل هذا لحات دولة بودلان قدومية محكمة دا يو لمان قرصورياش محكمة دا كالسعودة محكمة دا كالدول قدية حل انت خلافاتك يعني انت meediyaha dhammaan bulshooyinka reer Puntland iyo dhammaan Soomaaliyaba mar labaad waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa sida aad magaranaysaa aad mas-uuliyadda leh oo aad u soo xaadirteen waqtigii laydin ballamiyey. Runtii annagu waxaan ku soo aadnay xilli adag baan ku soo aadnay oo muddo kooban ah shaqo badan baanu qabannay dalka iyo dadka inaanu ilaalino. Waxaan ku dadaalay inaanu markaanu la hadalay guddiyada soo xulayay cuqaasha ahaadaan ismada ha ahaadaan dhaqanka dhammaan in la keeno dad mateli kara Puntland oo masiirkeeda ka talin kara. Marka insha allah waxaan jecelnahay intaan waa intii buuxisay shuruudihii calafna u yeelatay inay noqoto baarlamaankii lixaad dowladda Puntland. Waxaan kula dardaarmaynaa anagoo hadaanunahay guddiga anigoo ku hadlaya magaca guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta in ay dalka jiheeyaan dalku meel marxalad buu marayaa marxaladda inay ka jiheeyaan oo ay dalka insha allah ku jiheeyaan inuu dalku horumar gaaro oo dadka qulubtoodana laysu keeno insha allah. Mas-uuliyad baan ka saaran waa layna soo doortay xildhibaan walba oo halkaa fadhiya waxaa laga yaabaa in dhowr kun oo qof uu matalayo deg buu ka socdaa. Dhowr kun oo qof uu matalayaa mas-uuliyad buu saaray nin xil qaaday eed qaad dadka badankiisu mas-uuliyiin bay ahaayeen insha allah ku dheeraan mayo. Wacdina waxaanu ku filaa intii hore annagu insha allah waxaan jecelnahay inaanu ku wareejino maxkamadda si ay u dhaariso waana insha allah ku soo dhawaada. للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد سمع محمود بار الشير ها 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 بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم waxaynu insha allah laydinku dhaarinayaa dhaarta dastuuriga uu qabo qodobka 132 dastuurka dowladda Puntland. Marka waxaan idhaahdo baad iga dabooranaysaan insha allah kitaab gacanta sar. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto dalka iyo dadkiisana lillaahi ugu adeego wabillaahi tawfiiq. Allah idinku anfaco. Maxamuud shandimiya maxamuud baar rashiir ha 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 بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم دستور كدولة بوتلان xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto dalka iyo dadkiisana lillaahi ugu adeego wabillaahi tawfiiq. Allah idinku anfaco.
محمود شندمية محمود شيرة بار محمود بار شيرة بار شيرة ها ها وحن قدرنا يا مجا إلهي هنا قدر مدينة إسلامك دستور كدلك بطلان يا قوانين تصدورو حلك اللي يبي بيدا عن نمو قطو دلك يددك سنة لله وادي waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro xilka lagii dhiibay daacadnimo u guto dadka dalka iyo dadkiisana lillaahi ugu adeego وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمد سليم. صح. لا أحمد غالي. haa waxaan maraysaan dhaarta dastuuriga qaba qodobka 132 dastuurka dawladda Puntland marka waad iga daba akhrinaysaan waxa aan iraahdo gaanta saara kitaabkan walba gaanta kitaab kor siyaala saaro waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro xilka lagi dhiibay daacadnimo u guto dalka iyo dadkiisana lillaahi ugu adeego wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
waxaan maraysaan dhaarta dastuuriga ah uu qabo qodobka 132 dastuurka dowladda Puntland. Marka waad iga daba akhrinaysaan wixii aan iraahdo, gacanta saara kitaabkan, nin walba gacanta kitaabka hortiisa saaro. waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lillaahi ugu adeego.